xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka arizona ee dalka mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey laba muwaadiin oo u dhashay soomaaliya kuwaasoo lagu eedeeyey inay doonayeen inay ku biiraan urur ka aisas sanadkiilaku ahase haatee hay-adaha ammaanka ee mareykanka ayaa ka war helay waxaana xabsiga la dhigay xilli ay doonayeen inay diyaarad ka raacaan magaalada tuson ee ay deganaayeen labada nin oo lagu kala magacaabo axmed mahad maxamed oo lix iyo labaatan jir ah iyo cabdi yemani xuseen oo shan iyo labaatan jir ah ayaa la sheegay inay kirteen dembiga lagu soo ogay waxaana la filayaa in maxkamad lasoo taago bisha oktoobar kobobakeed ee sanadkauqoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in labadan eedaysane ay qaateen heshiis maxkamadeed kaasoo dhigaya in dalka maraykanka laga musaafuriyo isla markaana loo diro soomaaliya oo ay asarhaan ka soo jeedaan badalkeedana ay halkaas ku qaatan xabsiga ama xukunka lagu rido laga soo bilaabo dabayaaqadii sannadkii akuiiilaa laga soo gaadhayo bishii julay aaakeedii ee sannadkii kuii oo ahayd markii la xidhay axmed iyo cabdi waxay maleegayeen ama qorshaynayeen sidii ay ugu socdaali lahaayeen dalka masar si ay uga barbar dagalama kooxda isis ee ka dhisnayd gacanka sinaai sidaas waxa lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska xeriaalintasida uu sheegay xafiiska xeriaalintu bilowgi bish agost sanadk amed waxauu baraha internetk kadhex raadinaya xubnaha taagersan ururka isagoo iigaas la wadaaga inu rabo inuuusafro degaanada ay maamusho si noqdo ninka dadka madaxa ka gooya isagoodoonaaiado amed ayaa intaas ku daray in hadafkiisaugu weyni uu ahaa inuu marun u safro dalka siria si gu biiro oo rbay isna inuu safro dibadda si uu ugu biiro kooxdaasi axmed iyo cabdi ayaa sanadkii laba kun iy saaal y tobankii u kulmay si foolka fool ah si ay uga wada xaajoodaan qorshayaashooda axmed ayaa ku adkaystay in hadafkoodu uu ahaa inay s s uga dagaalamaan wadamada dibadda sidoo kale cabdi ayaa u sheegay axmed inay tahay inay kala doortaan laba arrimood oo kale ah ama inay gaadhaan dhulka icis ka taliso ama inay xabsi galaan wuxuuna soo jeediyey in haddii laga hor istaago inay dabadda u safraan inay weeraraan aqalka cad ee maraykanka bishii juun ee sannadkii labakun iyaaaliy tobankii ayaa axmed iyo cabdi waxay bilaabeen qorshahooda safarka dabadda si ay ugu biiraan kooxdaasi isis labadoodu waxay iska iibiyeen gaadiidkii ay lahaayeen iyaga oo iibsaday tigdho diyaaradeed oo ka baxayay magaalada tuuson ee gobolka arizona ee deganaayeen iyagoo ku jahaysnaa magaalada kaahira ee caasimada dalka masar subaxnimadii hore ee bishii julaay li labaatankeedi ee sanadkii labaku y saal iy tobankii waxaa labadan eedaysane ay tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada tuuzon iyagoo ka gudday baadhista amniga waxayna gaadheen albaabka diyaaraddu ka duusho axmed waxa uu xilligaas sitay lacag gaadhaysa ilaa toban kun oo dollar taasoo qorshahoodu ahaa inay isaga iyo cabdi ay ku isticmaaleen safarkooda qaybna hubku iibsadaan qorshaha axmed iyo cabdi ayaa ahaa marka ay gaadhaan magaalada kaahira inay la heshiiyaan mukhalasiinta si loogu tahriibiyo dhulka ay maamulsho kooxdaasi isas in kasta oo qorshahooda ay dejisteen haddana waxaa dusha kale socday howlaha ay ku dhex jiraan laamaha ammaanka ee mareykanka albaabka diyaaradda laga raacana waxa kusii sugayay saraakiil katirsanhay-ada damibaista marynemagacooda loo soo gaabiyofixabagamarkedyaraa l labada nin ayaa lagu soo ogay dembi ah inay maleeganshiqo lagu taageeray ururo argagixiso hadii dembigaas lagu helaa waxa xukunkiisuyahay ilaa ab ano oo xaig ama oo dolar oo labadooda laysku daray ah labada eedaysane ayaa qaatay heshiis maxkamadeed oo n aaa musaar kani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale remier le